dhammaan baad wax barashada waalidiinta ardayda macallimiinta aan runtii ugu bishaareynayaa in warbaahinta baro tv ee xafiiska waxbarashada uu bilaabay inuu tabiyo barnaamijyo waxbarasho oo kabis ah xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka wuxuu ku diyaariyey barnaamij telefishin ah oo aad ka baran karto dhammaan duruusaha iyo casharrada waxbarashada ee dugsiyada sare electronic configuration marka ka hadlan macnaheedu waa xatibaada elektronada ama waxa la yiraahdo atomic numbers of elements oo waa maxaa atomic number kaasan waa tira atomka af Soomaali marka aan ku sheegayo tira atomkaas baa marka what type of responsibility do you think as a citizen you should shoulder in your society what responsibility do you have as a citizen garaasiga lagu magacaabo international trade ka ama garaasiga caalamiga ah waxa uu ku taxluqaa the exchange of goods and services wa hawlaha shaqo aar la isku weeray oo gacankii waxay noqoni isku geynta labada tanina waa eges isku weer waa dhinacan plus y isku weer heerka waxa la raabay tagrafi yar maad wala tv runtii waa tv loogu talagalay inuu tabiyo casharro muhiim ah gaar ahaan fasalada dugsiyada barbaarinta dugsiyada hoose dugsiyada dhexe dugsiyada sare iyo waxbarashada dadban ama waxbarashada dadka waaweyn ka bilowno with unknown magaci markaan ka bilowno number 1 qaybaha hadalka english waxa ugu horeeyay known magac ayaa ugu horeeyay arday I am Mudarna Mada anu waxaan hayn uyda ama ma ayda I am waxaan hay Mudarna Mada Republic of Africa is founded between this latitude and longitude hadii aan ka hadalo meesha laga leeyahay markaasi geeska Afrika wuxuu dhaxayaa 18 degree oo qoya ilaa difference ka kula haatay jira area iyo foreign gumka ka shaqeyno waxa weejiyay in aad the area tahay alfada lagu siiyo waatan alfadiye laban ku shiiday maxaa loo yaqaan superficial baa loo yaqaan superficial ujeedka TV-gan waa in ardayda la siiyo fursad ay markaas ku sii wataan waxbarashadooda ama akhriskooda iyo daalkooda ku sii wataan saacadaha ka baxsan xilliyada dugsiyada joogaan. Su'aashu markaa waa maxay? Waa barashada xayawaanka. Battery waa maxay? Isaguna waxa weeye study of various types of plants. Social issue or political issue and economic issue. Haddaba community participation marka leena ka qayb galku sida awadeed kala soco satellite-ka Sycom 6 kanaalka magaciisu yahay xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida frequency-giisu yahay 4.3 horizontal simba rate-kiisu yahay 2600 ama sidoo kale boga xafiiska waxbarashada ee social media uu ku leeyahay Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat iyo TikTok 10kii ku dhaafay dib uga raaco warbaahinta xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida arday waqtigi qashku u dhamaaday ee hadda diyaar garow niyad gudi qashna ma jiro bilow hadda inaan mustaqbalkaaga dhisto